taliska ciidanka xugga dalka kaliya kuma horana dagaalka lagu jiro argagixisada al-shabaab waxana gurmad binaadnimo ay u fidiyaan dad iyo ku nool goobaha cadawga laga xoreeyay halkan waa deegaanka Bardheere ee gobolka Hiiraan wana mid ka mid ah deegaanadii muddo dheer argagixisada ay ka talinayeen taasi oo dhawaan soo gashay gacanta ciidamada qaranka waaxda simig oo fulinaysa amarka taliska ciidanka xugga dalka ayaana maanta gargaar raashin noocyo kala duwan leh gaarsiisay ku dhawaad 210 qoys kuwaasi oo la daalaa dhacayay saameynta xun ay ka dhaxleen xukunkii gumeysiga argagixisada al-shabaab Saddam Aadan Maxamed waa taliyaha waaxda waris gaarsiinta iyo wacyigelinta taliska ciidanka dhulka waxa uu sheegay in ciidanka xugga dalka ay dhinac kasta ka saaciidi doonaan shacabka ciidanka xugga Soomaaliyeed maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin ciidanka xugga Soomaaliyeed waxa u barateen inay shacab ka horeeyaan Soomaa maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin maanta ciidanka soo gaarsiiyeen waa maasantiin ciidanka xugga Soomaaliyeed kaliya inay shacab la dagaalamaan ma ahan waa inay dalka xoreeyaan waa inay dadka shacabka ceelis ka gubeen ee raashin siiyaan waa in gacanta qoray ku wataan gacanta dadka xugga gaarsiinaya gargaar ceelis la gubeen qodayaan waxa waa dadkii soo barkacay abaar saameeyso colaad saameeyso shacab xoolihii ka qaatay guriga gubeen ay wax siinayaan marka ciidanka xugga Soomaaliyeed waxa ay soo marisay waaxda simad ee xiriirka shacabka iyo bulshada isku xirto marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xugga Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed in garab taagan tahay in aad u garab taagan tahay waa u garab taagan tihiin bal ma tahay waa maasantiin shacabka Soomaaliyeed waxa waa ciidanka xugga Soomaaliyeed garab taagan yihiin waxaan ka rabnaa in shacab la diriro in waxaan ka rabnaa in xogta la soo siiyo si aad ila shaqeynayno oo dhiiga idinku bixinayno dhiigada ku shubayno gacanna raashin iyo ciilasho ku qodayno in aad adigaana shacab soo xoolaha kama qaataan shacab soo guriga kama gubin shacab soo ciilasho kama gubin badalkeeda anaga waa shacab aan ka xoreeyneyna ciilasho aan qodayna raashin waan siineyna marka ducada la garab taagnaada garabna siiyo insha Allah anaga waa dhimaayna waan idin jaadeyna insha Allah laba xidigle Axmed Umar oo ka socday waaxda simig ee taliska ciidanka xugga dalka deeqdan la soo marsiiyay ayaa dhankiisa xusay in ciidanka xugga dalka uu sidan oo kale gargaar degdeg ah gaarsiin doono goob kasta oo laga xoreeyo cadawga ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed qaasatan isku xirka shacabka ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed ee simig waxay gargaar bini'aadnimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen tuuladan oo kaliya ma aha tuulooyin badan aan gaarsiinay raashinka oo iskugu jira raashin cunnimo oo degdeg ah iyo daawooyin iyo cuntooyin fara badan annagoo ka duulan tageyna amarada taliyaha ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed goob kasta oo laga xoreeyo nabadgelyada al-shabaab sidan oo kale ciidanka xugga dalka waxa ay gaarsiiyaan gargaar degdeg ah oo bini'aadnimo si loo samato bixiyo dadkii halkan ay ku dhibaateen jireen nabadgelyada al-shabaab Cabdi Fitaax Aqyar warbaahinta ciidamada deegaanka Bardheere ee gobolka Hiiraan.